dadkan arkaysaan reer qadarad weeye waxay u diyaarsan yihiin cadowgaas aan cidna reebayn naf iyo maal midna ka tegayn inay la dagaalamaan bay diyaar u yihiin. Dowladda federaalka iyo midda galmudugna waxay ka sugayeen waa waxa adinku u timaadeen oo adinkaan ka sugaynaa adinka saraakiil u ah. Hata war kale male meeshaani cadowgaas waa iska celin qof yar iyo qof weyn qof aan ogeyn lama arko. Madaxdiina waa adinka noo timi aan sugaynay waa mahadsan tihiin. Reer qayorad waxay u diyaarsan yihiin in argagixiso la dirin inay la diriraan nimanka diinta iyo dalka iyo dadkaba ku soo duulay dariskooda ay feer taagan yihiin. Qoraxdhac wixii ka jiray qorax soo bax wixii ka jiraba waa mahadsan yihiin. Sidaasay diyaar u yihiin taliyayaashaan dhowrina taliyayaashuun haddayna soo gaareen taliyaha ciidanka baan ku wareejinay iyo taliyayaashana soo gaaray. Reer qaydarood baa meeshaan fadhiya waxay u diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan halganka socda oo looga xoreynhayo dalka nimanka nabadiidka. Waxay ka qayb qaateen hareeri dheere, waxay ka qayb qaateen baxdo, haddana waxay diyaar u yihiin teer iyo xaraf dheere midka lagu xoreynhayo inay ka qayb qaataan. Waxaan marka kale oo intaas ku darahayaa ciidankaani hadda ka hor ayagaa naftooda isku abaabulay xoolahooda iyo maaragtay maalkooda inay difaacdaan ayay isku abaabuleen. Annagoo og inaad maaragtay har iyo hameel ugu jirtaan cadowgaas difaac ayaan haddana waxaan idin kugu nimid inaan idin baraarujinno, idin dhiirigelinno, idin niraahno cadowgaas u diyaar garooba halkanka socda. Gacmo waxaa la wadajir bay wax ku gooyaan inaannu isgarabsanno, isgaalmayno, isgarab istaagno, aannu shaqadaas wada qabanno, cadowga aan dhinac kaga soo wada jeesanno, aannu haddii lahaydna hayo aan maaragtay gacmaheenna iyo hubkii aan sidanna aan ku cinqaabno yaanu diyaar u nahay. Waxaan rabnaa wixii maanta ka dambeeya, wixii maanta ka dambeeya inaan hal meel ku wada naftu nooga wada baxdo oon hal cadow ayaanla soo diyaarmo insha allah. Saasaa noo ballana cadowga aan iska xorayno iyo annagoo xornimo ku noolana ayaa noo ballana. Waxaan u malaynaa de waa maqlayseen waxa eeriyadan ka dhacay booqashadana waxay ku saabsan tahay isdiyaar garowgaas waaye. Takbiirta yeeraysa waa dhawaqa boqolaal askari oo ku sugan halkan oo ah deegaanka Cade Kibir oo hoos yimaada degmada Baxdo oo dhowaan kooxaha argagixisada ay soo weereen xilligaasi oo ay burburiyeen xarumihii isgaarsiinta magaalada ku yaalay iyo sidoo kale goobihii kale ee laga cabi jiray biyaha. Ciidamada halkan ku sugan waxay diyaar u yihiin dagaalka ka dhanka argagixisada. Waa ciidan aad u fara badan oo ah kuwa deegaanka, waxayna rajaynayaan in dhowaan ay si rasmi uga qayb qaataan duulaanka ka dhanaala shabaab dalka looga ciribtirayo. Saraakiisha ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee dhowaan ku sugnaa deegaanada kala duwan ee dhowaan argagixisadu ee weerarka ku soo qaaday ayaa soo gaaray halkan oo Cade Kibir, waxayna halkan kula kulmeen ciidamada diyaar ku ah deegaankan inay difaacaan iyo deegaanada kale ee argagixisadu isku dayaydo in dadka jooga ay dhibaato u geysato. Saraakiisha ayaa ku dhiirigeliyay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale dadka kale ee halkan degan sida gobonimada leh ay uga dhidhiyeen inay qoriga qaataan isla markaasna iska dhiciyaan kooxaha argagixisada. Daahir Daawud Faarax waa guddoomiyaha deegaankan Cade Kibir, wuxuu saraakiisha uga warbixiyey ciidamadan u diyaarsan dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo sidoo kale sida ay markasta reer Cade Kibir diyaarka ugu yihiin inay ka qayb qaataan ciribtirka argagixisada. Waxaa ogaanaysiin qof dhimana ma jiro ilaa saacaddiisi ay dhammaato, laakiin waxaan noo ballan inaan nala dullaysan, waxaan ballan ku qaadaynaa ilaahay horti inaan dulmi dambe iyo dulinnimo dambe aysan dhicin. Waxaad ogtihiin baxday duulaan ku yihiin Cade Kibir ay mari jireen atanada ka jari jireen afar wiil, waana fiirsanayn. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan dhammaanteen hal cadow leenahay, isku dhacna aan u jeedno aysana dhici doonin jidkan iyo jidadhow midna in baxda laga weeraro ama meel kale laga weeraro. Tanna inaan difaacnaan rabnaa, meel xagga naga xigtana argagixisoy ma aadi doontaan, waa inaad taas idinkuna aad ogaataan. Waxaa noo ballana insha allah. Dhanka kale saraakiisha kale ah warsamo diirsha warsamo gaab oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka sidoo kalena ka mid ah saraakiisha horkacaya guddiga saraakiisha ah ee dowladda federaalka Soomaaliya u soo dirtay deegaanadan sidoo kalena ka soo jeeda iyo weliba Cabdi Maxamuud Jaamac oo isna sargaal kale oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda ayaa sidoo kale iyaguna waxay ka dhawaajeen in ay diyaar u yihiin in dadka reer Cade Kibir iyo deegaanada kale ay kala qayb qaataan ciribtirka Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaan rajaynaynaa insha allahu ilaahay idankiis in nusqaantaas ay ku bilaabatay ay ku dhammaan doonaan, annagana ilaahay shartooda nooga kaafin doono
gacmaha ayagana ilaahay ku dullayn doono. Sidaasaan rajaynaynaa insha allah. Shakigu ha baxo, shakiga waxa la yidhaahdo ha baxo qofkii labalaba iyo taradu iyo uu ku jiray iyo baalka la yidhaa waxaan aamayba dad maaragtay amay dad muslimiin yihiin oo lagu dambaaba. Waxa weeye markay dadkii muslimiinta halaayeen oo cuquubooyinka heerkan gaaray wax lagu jimciyay aan la arag ay geysteen, markaasay nimankaas warku wax laga hayana aan la arag. Qofta waxaa kula dagaalamaynaa maahan tiro, waa niyad iyo ilaahay dartiis. Ilaahay dartiisaan u dagaalamaynaa. Haddaan qabiil fiirino, haddaan tiro fiirino, haddaa asnila intaana reexaajiya maanta meeshaan joogta annaga ayaa isbideyna. Horaan culimmadu u sheegto maantii dagaalkii xoyal asxaabtu gaartay xoyal tiraa isbideyna la yidhi. Ilaahay dartiisaan u soconaynaa. Waa guryaheennii meelay ka aadaan male, wallaahi hadduu dhuumood la ka cararo asagoo baktiya qore ka qaadiisi war naftoo xoolahoodu xoolama noo yihiin. Cali Kibir, waxa ay ka mid tahay meelaha ay dhowaan Al-Shabaab weerarka ay ku soo qaadeen, iyagoona xilligaas Cali Kibir waxay ka mid tahay meelaha weerarada arxandarada ee argagixisadu ku soo qaaday xilligaasi oo magaalada meelihii muhiimka ahaa ay go'doomisay iyadoo jirtay xarumihii isgaarsiinta iyo sidoo kale ceelashii biyaha. Kacdoonka looga soo horjeedo argagixisada ee dalka lagu xiranayo ayaana xoogaystay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay.